بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله أنا أحمد عرب يوسف حويا صحافة قارة يورب أو عاو برامج كنا شرين دونا المناسبة دون قروح بدن عاو نسوون نبي أركيسان سيد الشرفتي قيمة هلا لوسو عمري رير بريستول يلا ما هيو كيبا وحلوغو تلقى لي أو لغسو دوين يا حبن علوس وحسب كقصو بير يا عاو هقابلين السودان علي waa kala yaguna halkan jooga wali waxaan ku jirnaa madarojeex iyo gobolka gabiilay hablaha gaarodi oo iyaguna caawi xisbi ku soo biirba ahmed nasir xirsi isla markaana gudoomiyaha gudida qabanqaabada xafladan caawi qiimaha leh gudida qabanqaabada soo qabanqaabisay xafladan quruxda badan ee caawi halkan inooga dhacaysa waxaan halkan uga mahadcelinayaa xubnihii guddiga qabanqaabada hablayeenimada ay ka mid yihiin Cali Xasan Xirsi Cali Bahar iyo Maxamed Ismaaciil Sudaan Xirsi Qani iyo hablayeenimada kale aan halkan magacyadooda aanu ku soo koobi karayn mahadnaqa kadib waxaanu caawa isugu nimi oo ay xafladani laba ujeedo ayay lahayd labada ujeedo mid waxa weeyaan waxaanu caawa ku wareejinaynay oo laynagu soo wareejiyey gaadhi loogu talagalay hawsha xisbiga ee kaambeynka inuu ka qayb qaato oo uu inagu soo wareejiyey kolley galabta intiini goobjoog ahayd ay degoobjoog ahayd inta kalena ay ka daawan doonto xafladdaas iyo waxaan jiraa TV ka daawan doonto oo inagu wareejiyey Jaamac Cabdimacuun aad iyo aad baan mahadnaqaynaa xafladda caawa qaybteeda kale ugu sii muhiimsan taas waxay ahayd sidii inoo sheegay in kolley xidhiiryaha barnaamijkuba inagoo caawa halkan ku soo dhoweynayna xubno qaali ah dadaa u tiro fara badan oo hogaaminayo Suldaan Cali oo ay ka mid yihiin siyaasiga caanka ah Maxamuud Ciise oo ka mid yahay Xasan ka mid yahay hablo iyo inama kale oo halkan fadhiya ay ka mid yihiin soo dhoweeyo gudoomiyaha laanta Bristol Axmed Cabdi Ibraahin si uu caawa u soo dhaweeyo xubnaha cusub ee xisbiga ku soo biiraya dhammaan waxaan ugu salaamayaa salaanta islaanka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka horese waxaan u mahadcelinayaa laanta Bristol iyo gudidii soo qabanqaabisay xafladan quruxda badan ee hogaaminayeen Axmed Naasir Cali Bahar Suldaanka dhammaan aanu kala reebayna hablahana xilliga aad badan igu farxay aad baan igu mahadcelinayaa thank you very much kadib waxaan xaggan aan soo dhoweynayaa maanta sharaf ii tahay kulayda waa la sii tala xigaayaabtayaashay oo codsigay weli waa sii tala ku soo jeeda murubijaax waxaan leeyahay Suldaan ku soo dhawow xusbiga dee lama kala lahay waan ka wada shaqaynaynaa insha allah iyo siyaasi maxamuud ba aad baan isoo dhawaynayaa iyo xasan dhammaan waxaan igu soo dhawaynayaa salaanta islaamka waxaan kaloo aan soo dhawaynayaa haweenka cusub ee kusoo biireen waxaan leeyahay kusoo dhawaada insha allah diyaar baan ahay inaan la shaqeyno oon xisbigaana meel ula gaarsiino waxaan insha allah ka balan qaadi doonaa inaan la shaqeeyo insha allah waxaan kaloon soo dhaweynayaa maanta Bristol rabaa inaan kusoo dhaweeyo wafdiga weyn ee naga yimid UK iyo Somaliland uu hogaaminayo wasiir ex-wasiir Aadan iyo Maxamed Cali waxaan leeyahay kusoo dhawaada Bristol waxaan igu soo dhaweynayaa gacmo furan
waxaan kala soo dhaweynayaa gudoomiyaha garabka dhalinyarta hibaab hibaabna waxaan leeyahay kusoo dhawo Bristol oo maalintii kugu horeysay. Welcome to Bristol. Toleysh gudoomiye cutaasho waan ka boodaysay oo reer Bristol ay waan usoo noqon doonaa. waxaan kala soo dhaweynayaa xildhibaan Najib oo deysana ku cusub maanta Bristol maanta ugu horeysa xildhibaan hadda waxaan leeyahay welcome to Bristol. dhammaan waxaan leeyahay thank you very much sidaan quruxda badan xafladda uga soo qayb gashteen gudoomiyihii mustanbeedka xisbiga wadani ee laanta Bristol Farxaan Waqaf ayaynu soo dhaweynaynaa gudoomiye soo dhawow wafdi suldaanka oo maanta inagu soo biiray oo ah suldaanka maroodita iyo gobolka Gabiil waxa kaloo aan soo dhaweynaynaa sida ay inoo sheegeen qoladii iga horreysay hablaha gaarowdii oo miisaan cus leh oo aan aad soo dhaweyn sidaa uu idii sheegay Axmed Carab laanta waxay leedahay laba qaab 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 dhismeed mustanbeed iyo laan marka waanu iskaabnaa qolaba qolada kale kaabtaa xisbigan haddaanu idinka sheekeeyo wadani aynu maanta joogno marxalado badan buu soo maray xisbiga maanta wuxuu marayaa marxalad aada u sarreysa oo aada u wanaagsan runtii waa xisbiga keliya ee lagu tilmaami karo inuu yahay dimuqraadi aada iyo aad bay u mahadsan tihiin laantani shaqo badan bay qabatay marka laamaha loo eego gaadiid baanu dirnay gaadhigii saddexaad baa yaalla kii labaadna galabta waa arkiseen kii saddexaadna waa la keenay ugu yaalla haddii ilaahay ka dhigo waxaanu isku dayaynaa xisbigani inaanu laanta haddaanu nahay annagu kaalinta koowaad baanu ku jirnaa mar walba 15 kalaamood marka waxaanu isku dayaynaa inaan cidi laan inaan cidi naga qaadin lambarwalka waa maxadsanadku aada buu mahadsan yahay iminkana waxaan u yeerayaa Cabdirashiid Maxamed Cabdalle xogayaha warfaafinta xisbiga wadani laanta Bristol runtii markii si laydii sheegay xafladdeni waxay ku saabsanayd soo dhaweyntii aynu u soo dhaweynaynay walaalaheenna nagu soo biiray xisbiga usoo hayaamay ee kasoo hayaamay xisbigii ay hore ugu jireen kulmiye ee hogaaminayo suldaanka gobolka Maroodiche iyo Gibiley Suldaan Cali Saleeban iyo siyaasiga Maxamuud Ciise aqoonyahan xasan cabdilaahi mar suldaanku waa suldaankaygii marna waa abtigay labada jeer waxaan kusoo dhaweynayaa aad baan kugu soo dhaweynaya suldaan xoogayaha guud ee laanta Bristol Mahad Cabdilaahi Barre kelmadiisa soo dhaweynta soo dhawo xoogay dhammaan marti sharafta kala joogta iyo qolada caawa inagu soo biiraysay xasha ugu soo biiraysa oo runtii ahayd lafdhabartii kulmiyeed ee laanta Bristol caawa waxaad ogaataan kulmiye iligii ugu dambeeyey caawanu ka ridnay dagaal dagaal fara badan baa sidaa lasoo sheegay ragga hore sheegayay ayaa lagu soo qaaday laakiin dee waxaanu ku baxsanay RR U baan joogay halkan intaasaa lagu baxsanay caawa aad iyo aad mar haddii hablahii gaarowdii oon aad iyo aad ugu mahadnaqay iyaguna kuna soo dhaweynaya xisbiga oo aanu kolay naqaano maaragtay shaqadooda iyo howlkarnimadooda Gabiley iyo gaarowdi caawa haddaanu isla hadlay waxaanu maranaya wax dhowr istaagay wadankeeni waxaanu wada ognahay dhibaato badan inay ka jirto inagu qurbaynu ku noolahay laakiin waxaanu u dagaalamaynaa oonu doonaynaa inay cadaalad iyo xaqooda ay helaan oo caafimaad helaan oo biyo helaan oo nolol wanaagsan helaan waxa weeye dadka wadankii jooga garabka haweenka xoogayaha guud ee laanta Bristol Seyda Maxamed Faarax oo kelmadeeda soo dhaweynta ka tiraadaydan madaxda sharafta leh ee halkan inoo u timid xisbiga wadani dhammaantood baanan kala qaadqaaday inuu soo dhaweynaya waxaan kaloo halkan aad iyo aad si sharaf leh aan uga soo dhaweynayaa caawa xubnaha culus ee sharafta leh inuu kusoo biiray xisbiga wadani kusoo biiray aad baan soo dhaweynayaa waxaan leeyahay welcome to wadani insha allah waxaan rajaynayaa inay wax qiimo badan kusoo kordhin doonaan wadani haddii ilaahay idmo
لما أنتي نعاد بلدين سلامي وحن كلوها كان عن آدي يا آد سي شرف لي أو قيمة لي يقنا وقصو دوين يا حبلها قارودي وعاوة إنو ويهي من عاوة هل كان أي نقصو دوين إنو هذا الكود أنا هل كان كسب ليبان دونا وأيهو قايمين يسو فايسا حاجي نريب أقول ينو فايسا حاجي نريب إنتا هديان كبود بو لما aad ya aad baan guul ahaan baan idin soo dhaweynaynaa cid kasta oo xafladan ka soo qayb gashay meel kasta ka yimid aad baan idin soo dhaweynayaa inta haddii aan ka gudbo insha Allah ilaahay waxaan ka baryayaa ilaahay ka rajaynayaa ilaahay inuu xisbigeena ka dhigo kii guuleysta sharaf iyo qiimana ku guuleysta musuqmaasuqna aan ku guuleysanin ee xaqa ku guuleysta ayaan ilaahay ka baryayaa inuu ilaahay nooga dhigo ilaahay waxaan ka baryayaa ilaahay inuu nooga dhigo xisbigeena kii wadanka wax fara badan ka bedela wax badan oo qiimo leh ku soo kordhiya een waxyaabaha wadanka ka jirana ilaahay oo uga dhigo mid ku guuleysta inuu wax badan bedelo een kulli waxaan ku maleynayaa waxyaabo badan oo hadii ilaahay xilka ugu guuleeyo waxyaabo badan oo kulmiye lagu yaqaanay inuu bedeli doono waxaan ilaahay ka baryayaa xisbigu inuu noqdo kii la saaxiibo dadka jilicsan ee aan la saaxiibin dadka sare ee lacagta haysta iyo dadka tijaarta iyo dadka een isu maleeyay dadka ka sareeyaan ee lacagta leh tijaarta oo kale inaan u dhisin oo aanu la saaxiibin oo aan noqdo kii maatada iyo dadka jilicsan iyo agoomaha iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo aabooyasha iyo caruuraha gaajoon iyo dabjiifka kii la saaxiiba aqoonyahan xasan cabdi cabdilaahi iimaan oo xubnaha caawa inagu soo biiraya ka mid a oo reer salaam wada yaqaanaan xasan dheere markaad horta waad wada maqlaysaan baan umalay dhammaantiin waa idin salaamayaa madaxda soo wada koobi kari maayo ila wasiiradii baan ila jooga caawa xafladdan waa horta xaflad qiimo badan weli sidan maxaa u malaya ka hore nagu soo dhaweyna talaab caawa kowna abaan malay qolaa taytalka ee qalanday horta anugu weligii dulmiye ma gelin cid baa ka mid ahaa jiro guddoomiyaga cabdiqaadir weligeed aanu mucaarid baan ahaaye muxaafid ma noqonin dulmiga ayaa ka dhacaya garabkii naga mid haya aniga cabdiqaadir baan ka saarnay inteeda kale way galeen iyaguyo wixaanu shaleecayna waan ammaani kari waaye dankaas waa taa aflagaada inaga reebane isbedel u bedeldoonaa waxqabadkeenu marka sheekeena dalka in sidee laga bedelo anugu shaksiyan waxaan ololayaa isdhexgalka bulshada anugu waxaan doonana ceeri gaaba guri ka dhistoona ku qaloonay xusbigan cidnaanta igumay qasbin cidna igumay bushkareen waxaan mabdi-iyaan doonayay ahaa inay bulshadu isdhex gasho umbar calaamada huruudda ka dhex arko waxaan isi tan isaga tanaa malaas markaas si shuruud la-aana kusoo diray caawa marana anaa doontay cidna igumay doonay waana joogayaa maanta o dhan baa la ilahaa ka joog xusbiga marka waxaan anigu ra waxaan warjin huruudda baa galay si kay daaya salaamayaa waynu isbaran doonaa isdhexgalka bulshadanu ka shaqayn doonaa reey hargeysa waa inay ceerigaaba degaan wasaaradaha waa in laynaga ruro bar ceerigaaba la geeyo goobadda hargeysa lagu soo waxaanu sugnaaba waa waftida culus hogaamiyahoodii suldaan cali salaabaan cawaale caawaalgan isugu yimid salaanta islaamkan ku salaamayaa rag iyo dumar taageerayaasha wadani kuwa gobolla ka yimid kuwa bristol iyo madaxda inooga timid wadankiiba dhammaantood salaanta islaamka ku salaama haddii aan sarsariigo ama sixi waayo yacni waa farxad awoodeed yacni hadalka haddii aan wax ka tago ama aan bar ka tago waa farxadii dhaamisay soo dhoweyn aan weligeed la arag ayaanu halkan caawa kala kulanay xusbiga wadani maxaad ku dooratay baa meesha kaala wadani markaan eegay ama aan maskaxdayda eegay een miisaamay markaan kulmiyo eegay wadaninaan eegay waxay hawada igu qaaday xusbiga wadani oo maanta ah xisbi cadaaladeed markaan ka arkay waxyaabaha iyo ujeedooyinkiisa had iyo jeeraale waxaan kala socdaa tv-yada had iyo jeeraale waxaan eegaa sababaha iyo waxyaabaha uu ku kacayo markaan eegay wuxuu qalbigaygu siiyey inaan ka mid noqdo
تغيرياشا حزبك وطني والله يا واحد دي شقية قبيالته هدعل قبيالته هدعل وحوية قبيالته وقرن داد كيس كنت شاء وحوية فايدة مالي وحالله وحلقة فايدة مالي نكا قبيلة مسدين ميل قاري مايو قرانو نقن ماينو وحوانا عشان dadku inuu li waliba meeshuu doono ay dantu ku jirto uu ra'yigiisu siiyo inuu kale weeyaan waxa weeyaan annaga muddo dhan oon imika wadani ku soo biiraynay dhibaatooyin iyo aflagaadooyin badan ayaa la noogeystay guryaha iyagaa la tegay wax walba waa lagu yiri taasina mid meesha taalla maah waxaan leeahay ninkii taa adeegsadaana nin habeen jira maaha hagalnimadaad maray waxa weeyaan somalilan baa lanayna xusbiyaan furanna xusbiyada nin waliba kalidiisa suuqa dhexarko ayuu gelayaa قسم ما أكل بيا نقو تدبس نلوط بكو خسامي واد أرتن واد أرتن إنما دينا تهريبي واد أرتن شكرا أم بكو تهريبين ودا كوكوي جوغي هرقي سهبينكي كوه كوه بالاسكو كحيستا دادك الله بوبا إيقا إستيلا إذ وحو سميسي وايين دولتا كل بيا وايكا قابي سي أرني كاسو وايكا قابي waxaan idiin sheegayaa haddii dadku daacad yahay oo dadweynuhu daacad yahay waxyaabaha waddanka yaalla maanta inaguma dhacay abaar bay inagu dhacday tuu gaadmareeba inagu dhacday oo laysku bixi waayey ummaddu waa inay danteeda eegtaa wixii dantu ugu jirto waad qabiil dani kuguma jirto ninka wax kuu qabanaya dani kugu jirtaa ninka wax kuu qabanaya ayay dantaadu ku jirtaa reerniba waxba tali mayso reer baynu nahay oo nin baynu soo saarina waardhinku haddaanu dalka wadi karayn dee ciddii wada karisaa la taageeray waxaan leeahay caawa lama qiyaasi karo farxadday ku jirta iyo sida la ii soo dhowey sida sharaf tahay cusub oo dadka ka farxiya waxaan ku farxay hadal cabdiraxmaan awlaas caalood ka yimid maalin dhowey wuxuu yidhi haddii aanu qabsanno dalka ciidanka somalilan mushaarka waanu kordhinayaa wey nin walbana aqal baanu dhisayaa wuuri waxaanu u dagaalamaynaa wuuri sixiir bararka waad maqasheen hargeysa sixiir bararka dadku waxba ma goosan karo dadku waxba ma iibsan karo sixiir bararkii malyan buu boqolkii dollar taagan yahay dowladdii daahir yaale lix boqol iyo shan boqol iyo labaatan buu taagna maantana wuxuu marayaa malyan buu marayaa waxayna leeyihiin ay ku faanayaan waddooyin baanu samayn waar waddooyinku maxay qiimo leeyihiin waddo wax ka badan baa la rabaa dadkoo la dhisaa la rabaa dadka oo la dhisaa la rabaa dadkoo horumar loo sameeyaa la rabaa dhallinyarta oo loo sameeyo shaqooyin baa la rabaa waa siyaasi maxamuud aw ciise maxamuud aw ciise waa nin siyaasadda in badan kusoo jiray xildhibaanna u sharaxan markaan arkay duruufaha dalka iyo hawsha u socoto ayaan ku tamaynayay inaan siyaasi noqdo maadaama aad arkayso dhibaatada maanta dalkii iyo hawshuu marayo xaqiiqatan waxaan ka mid ahaa dadkii sida nidaamsan loo soo diyaariyey madaxweyne axmed maxamuud siilaanyo markuu halganka ku jiray inuu wax bedeli doonana
hablahaas waxay wakiishaneen ay caawo hadlaan laba hablood
hablahaas runtii waa hablaha aad u qiimo badan. Hablaha waxa uu hadli doonaa Faysa Xaaji Nirig oo inan aqoonyahana caafimaad ku takhasustay runtii, iyo Xaliimo Cali Kaahin. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada siyaasada ma ihi xagga takhasuskaga siyaasad maa halka waxay la taagan inaad yartay Xaliimo Cali Kaahin. Waxaan wakiil ka nahay hablaha gaaroodi oo nin badan ku jirnay, arin badan nahay in dad aad ogtihiin waxay qabteen waxay yihiin aana taqaanaan. Waxaan marka hore mahad u celinayaa xubnaha reer Bristol ee nagu soo dhaweeyey. Runtii marka tahay qof wax qabta ama nahay gruub wax qabta, waxaad eegaysaa yacnihii halkeen waxayga ku darsadaa, yaan wax la sheergareeya, yaan wax weydiiyaa. Runtii waxaan ku jirnay taageerayaashii dowladda imika waddanka haysata waanu taageersanayn, waayo siyaasiyiin ma nihiin hooyooyin baanu nahay doonaya inay inankaygu marku hargeysa tago uu de ku ceesho. waxaan doonayaa inanka walaashay dhase hargeysa degani inaan u tahriibin, markay walaashay daasho ama hooyo aniga ila mid ay daashay inankeeda wax barto inaanu ka tahriibin u hargeysa ka shaqeeya. aniga iyo Xaliimo iyo hablaha wakiilka ka nahay gaaroodi ma nihiin dad siyaasiyiina oo mar kasta TV-ga hor taagilaan doona, ee waxaan noqon doonaa mustanbeed idin taageera hadday noqoto caqli, maal iyo taakulaba. markaan aan hargeysa tegay, aan dhex istaagay xaafadan ku dhashay oo ah Bariga iyo Koonfurta Hargeysa, ayaa saa intan u eegay ayaa waxaan ka dhibaatada ka muuqata xaafadan ku dhashay. waxaan idhi talow, marka dabeeta waxaan yaan wax weydiiyaa talow. talow yaan idhaahda xaafadan ku dhashay ayaa sidan u galay. talow yaan idhaahda biyay tolkay u baahan yihiin. talow yaan idhaahda hooyaday ayaan badan kama aba wanaagsani hooyadan ooyisa inankeedu tahriibay yaa la ooyay, yaan usoo weydiiyaa idhaahda inankeeda shaqasi cidaan wax weydiiyaan garan waayo. kadib waanu shirnay haddaanay hablaha gaaroodi. markaanu shirnay waxaan go'aan ku gaadhnay inaan taageerno xisbiga wadani xoogeyga insha allah wuxuu noqon doonaa mid cadaalad iyo murugada aniga iyo hablaha gaaroodi ee reer Turkey baanu ku aragnay Bariga iyo Koonfurta Hargeysaba mid murugada naga kor qaada, biyo la-aanta naga kor qaada, dhibaatada naga kor qaada, innamadayduna ay naga tahriibin ay noqdaan generation cusub oo madaxweyne aan noqdo oo aanu ku faano. insha allahu tacaala saafaysi sheegtay garab iyo gaashaan talo iyo tusaale garab waanu la barbar taaganahay xisbiga wadani. markii aanu eegnay xisbiga wadani iyo waxqabadkiisa iyo horumarkiisa iyo siduu maaragtay cadaaladda ku shaqaynayo, dee waxaanu nidhi inuu idinka buuxsanin albaabadii ay xidhin Shaamac Saleebaan Cabdimacuun gaari runtii aad u qaaliya ayuu galabta gudoonsiiyey guddida guddoomiyaha Bristol, guddoomiyuhuna UK guddoonsiiyey. waxaa kaloo lacagtaa ballan qaaday inuu gudi ku bixin doono qalab badan oo aan halkan laga sheegayna runtii uu raaciyey baabuurka oo loogu talagalay kambeynka. waxaan salaamayaa dhammaan martida nooga timay London oo hogaaminaya guddoomiyaha UK iyo wasiir Aadan Doole yare. waxaan kaloo salaamayaa shacabka iyo haweenka dhalinyarada iyo oqaasha nagala soo qayb gashay xafladda. waxaan kaloo rabaa inaan salaan u diro musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. waxaan rabaa oo kale inaan bogaadiyo haweenweynaha xisbiga Wadani oo ah runtii lafdhabarta xisbigu ku taagan yahay ilaa maalintii ururka ahaa ilaa maanta oo aynu joogno. dhaqaalaha ugu fara badan, dahabka iyo lacagta ugu fara badan ay bixiyeen haweenka reer Soomaaliya ama Wadani raali ahaada. waan ku taageeraynaa qadiyadda ama bolosiga uga yaala xisbiga haweenka reer Soomaaliland. waxa weeye in waxa weeye in haweenku ay yeeshaan saamiyad ku filan oo ka badan weliba 30% ay helaan xagga maamulka loo daadejiyo loogu badiyo dumarka. cilmi baaris la sameeyey dalkan Ingiriiska waxaa la ogaaday in haweenku ka shaqo badan yihiin ama ka wax soo saar badan yihiin
ragga marka aan daraasadka la sameeyay la eego marka aad baan u soo dhaweynayaa haweenka caawa inagu soo biiray iyaguna cusub waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka cadeeyo arrin maalin dhowita ka dhacday golaha baarlamaanka Somaliland oo ahayd bob qaawan oo lagu sameeyey dimuqraadiyadda Somaliland oo leeyahay wax kama jiraanna ah waxaan baaq u dirayaa shacabka reer Somaliland ee dalkii jooga waxaan leeyahay arrinta haddaa maanta ogolaataan tu ka fool xun oo berrito dhici doonta ayaa ogolaan doontaan marka yaynaan ogolaan cadaalad darro iyo bob qaawan oo ka dhaca dalka oo inala marsiiyo maanta oo berrito lana inagu soo baxdo marka waxaan u dirayaa baaqa in aan ogolaan arrinta inay dhacdo anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca magaalada Bristol waxaan halkan ka cadeynayaa inaan u aqoonsannahay annagu gudoomiyaha saxda ee golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay Cabdiraxmaan Taliyale uu yahay gudoomiyaha saxda ah ee xalaasha ah ee loo doortay baarlamaanka Somaliland waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga duceeyo madaxweynaheena dalka Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaayo oo ah nin maamuus weyn ku leh dalka Somaliland jamhuuriyadda Somaliland waqti badan iyo juhdi badan iyo naftiisaba u soo horay halgan dheer ilaahayna waxaan uga baryayaa caafimaad sareexa inuu inoo siiyo madaxweynaheena magaciisa iyo sharaftiisana ilaahay u raajiyo intaasaan uga baxayaa wada salaamayaa aad oo gudoomiyaha garabka dhalinyarada UK hiba salaam ayaa ahayd Bristol anu kulay wadani maanta ugu horeysa inaa Bristol imaado maanta dandalin yaraan la shirinay xaafada magaalada Bristol in insha Allah si fiican aan ugu tagtay marka anigu number 1 waxa oranayaa halkan waxa ka cadeynayaa in maanta gudoomiyaha ku xigeenka dhalinyarada UK ga inuu maanta noqday Xamse Saxradiin oo ah saanugu marka la leeyahay in a power sharing ka la bilaabo insha Allah power sharing waxa ka bilaabana UK ga dhexdiisa marka qof marabno inuu xubnahooda wada noqdaan just London waxa ka wada digana xaafadaha iyo magaalayaasha kale insha Allah as well anugu maanta kaliya waxa rabaa in aan la hadlo dhalinyarada heer Soomaaliland walaalayaal markastaba waxa anigu u shaqnaa shaqeynaa dhalinyar ahaan idinka waxa sameynayna maanta xisbiga wadanka ku jirno waxa weeyaan in idinku shaqo inaan ilee abuuro sida tahriibka iyo shaqo la'aanta wax ka sameyn karno insha Allah taana marka la oranayo anigu oo ah gudoomiyaha dhalinyarada UK fo wadani waxa halkan ka cadeynaya in anigu UK ahaan dhalinyaro idinka ni shaqeynayno sida aan ugu shaqeynayno insha Allah waxay noqonaysaa waxa rabnaa dawladda cusub ee wadani disayo inuu ina laga arko dhalinyarada xisbiga wadani wuxuu promise gareeyay oo madalinyaradu u sheegay in la siinayo 4% ee kuraasada cusub ee dawladda insha Allah hakan waxa uu halgaminayo u dagaalamaynaa sida kuraasidaas u noqon karaan ku dhalinyaro la siiyo bila oo awoodi kara oo experience ku haysta ama shaqada ka qabxi kara sida loo daayn karo ama sida Somaliland ay noqon karto wax the past markay noqoto qaybta corruption ka corruption ka waxa weeye maanta waxa wadankeenii waxa wadankeenii sida ka dhigay Soomaa marka waxa u baahanahay inaan ogaano anagoo ah dhalinyaro waxa noqon karnaa waxa kaliya wadanka ka saari kara waxaas laakiin hadaa u bilaabno in aanu meeshii odayaashu siyaasadda ka wadaan in aanuguna ka wadno meel milisu gaarayo walaahay soo waxa oran doonaa iminka UK ga waxa rabnaa inaan ka bilaabno siyaasad cusub siyaasadda cusubna waxay tahay inay dhalinyaradu dhalinyarada u shaqeeyaan insha Allah sida aan waxa rabnaa iminka waxa bilaabnay maraaqibintii diyaarashadooda loo diyaarinayo wadankiina ku noqdaan halkana waxa ka oranayaa xisbiga wadan iyo UK dhalinyaradu insha Allah waxa diyaarinaynaa ilaa 40 ilaa 80 dhalinyaro oo ka baxay UK ga oo ilaaliya boqosyaasha
saaxiibka xasan hadde sanadii barba sheegaysa laba sano is jafaynay oo kulan uu xamay alaani saydigaan iskaga kaalay waxaan in kala wala marka xasan ortay sidii waa dhacday oo isku nimid meel ba xasan hadda jalaalay badan isku raacnaayo soonada isku raacnaayo waa anaga hadda jalaal wada qadayna marka horta way fiican tahay in horta wax xisbiga lagu soo dhawaado meeshana rag hore iga horreeya hadalka horta lameyna haba anaa hare maxaa hadha leedhaa anu meesha waxaan imanay soo dhaweyn aad iyo aad ba mahadsan tihiin aad baad maanta walaal usoo asiibteen xaflada oo la soo buuxiyey rebrisal anu nigama tigin maan laga ka cadaynaya waa nila joogaa oo qaaraankuna xaggiisa naga bixinaya sidii baa nila joogaa anu daan laga baha UK waa 5 minutes. Gudoomiyaha magaalada Cardiff, gudoomiye Mubaarak, waxaan jecel lahay inaan gudoomiye aad usoo dhaweyno. Kolley war iskuma keen seegnaa haddana nahay wadani waan isugunay kolley walada Brussel aad baan u wada shaqaynaa, aad baan u wada shaqaynaa Brussel iyo Cardiff baan u wada shaqaynaa labada aan u wada shaqaynaa wada shaqaan u leenay marka iyagana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin walada Brussel marka insha Allah laakiin meel kasta waxa weeye waa wadani. Gudoomiyaha laanta Malta Kenis Noora Jaamac, Noora Aadan Jaamac, isugu yimi aad iyo aad baan isoo dhaweeyay ani salaamayaa especially dadkiina cusub xisbiga soo galay aad baa mahadsantiin anigoo sorry isu keshiga Noora inkastoo la sheegay Noora Aadan Jaamac oo laanta Malta Kenis gudoomiyaheeda ah. Aad waxaan ugu faraxsanahay laanta Bristol oo maasha Allah dad isku xidhan oo xoog u shaqeynaya xisbiga xisbiga wadnihiisa oo lacagti uu horay gawaadhidu uu horay 24 hours u taaganna shaqeeyaan oo ku dayashale maasha Allah jaamac Saleeban aad u mahadsanahay maanta iyo qolin qadna gawaadhidi maasha Allah sorry iga hadlay hada anigoo madaxdiin salaamin madaxdaan waxa la sheegay iga hadlay ha sorry waxa lay dadku cusub waxaan u sheegayaa oo xisbigan inuu yahay xisbiga dalka iyo dadka iyo dhaqankeena iyo diinteena iyo daneeynay in ummada ku nool wadanka Soomaaliland waa xisbiga wadani in caruurahaena future-keena hooyooyinka dhibaataysan inuu ka saaro dhibaatooyinka hadda dawladda haysata maxaan idhaahday waxyaabo badan waa ka aragteen wadankeenii oo aanay waxba u qabanin abaar haday tahay ka qaadan maaragtay wax siinin haday tahay hooyoyinka hospitalada dhisin wadooyin ba jeegsa iskuulladii ilmaha si fiican ugu dhisin laakiin waxaas oo dhan yaa qabanaya waxa weeyaan wadani minis waxa nahay wadaniyiin bay nahay wadaniyiin inaan isku xidhnaano oo wuxuu wadan kar garaynaya ummadu inay mid ahaadaan only one kii maanta soo galay xisbiga iyo kii horu waday 5-6 years ago is the same meel ba ka wada taaba qaadaysaan hawsha waa wada leedihiin nina nin kama maaragtay ma odhanayo waan ka sarreeya cabdiraxmaan oo madaxweyne ah maanta shaarkiisa wuu ka warhaynaya shaarkiisu ka bilaabaya shaarkiigu maanta maxay u baahan yihiin caruurtiisu maxay u baahan yihiin iskuullo biyaha layd ma soo dhacaa waxaa jira madaxweyneheena daar weyn buu ku jiraa laba gaadhaa isugu foofoolan in hooyo ku aqbaqtiinsa jirto electric baa ku baqtiyo waxa la oranaya kasoo qaada lacagtii electric-ga electric-gu wuu isku dhacaa dadku marku soo dhaco serious bay ku jiraan lacagna waa laga rabaa marka ka dhisaaya wadankii waa kuma waxa weeyaan wadani deegaanka abaabulka iyo protocol-ka garabka haweenka Faisa Cabdibahal in wax leeyahay insha Allah khair meesha saxaha waa timadeen wadani ma kala lihiin kusoo dhawaada wadani baa leeyahay wasiirkaygana waa soo dhaweynaya hadalka ma badinaayo dadku waxay yidhaahaan xaafadda magaalada Bristol waxa weeye UK number 1 anigu waxaan leeyahay xuduntii Yurubati halka ka wada leeyahay waa ilaa dadaba ay taystaa waa badanahay hadalka mana badinaayo
مركا وحلي ده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا عبد حاشي حوغية هرمها برشدة UK. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما نرتوح السلام يا ري وطني وحن نسول ويني سفي عن أوقات سلام شرفة إن أبتياشي كل يعني أبتبادي تيم أتصور وأنا بالله إن شاء الله بالله لا وحنا اللي قبلي كلي وحنا اللي نوصل ويني أت بقول كي بقول أنا قعدت حاشي بالله والله هذا كل طلع أت نوني نوصل ويني إن شاء الله بالله لا وحصول ويني وسير كي نهور وحصول وحنا أت قوم هالعلني الله أنتها بريستون ذاك يسوق ما قبلي حفلة شرف طلعات وبرخ دم وحنا الله يرشح الفولدن إلا اللي قلت قاعد بدنتي نورث وكل يبغى غربت بحدث هلا كيل لندن هنا اللي قبض سعيد اللي كون سو قاعد إن شاء الله تلا إلى أرضه هذا هو اللي قوم هاد علية and the man حس بقى نوع نوع هاد علية وحلا حس بقى حس بقاني وحلا لو بعين لو شغسته أو سلا بريست المان تاي موجين سعيد بامور تدرس إن اللي نقوله هالو قال لو بعين تلا إلى هذا وحنا نسول دوينا غلط عصب الله والله نسول كنا ريونا اسكوبيت بنا هذا نسول دوا دارتي إن شاء الله وحن كسر دوينا ولي وفتي نوتمان كوكو دشرنا حقيها جدي ذا أبابر كي يوعي جلنتا UK مرو شوري عباده أنا بقول كي قبل ولا يدك عاوز صاق لي حسب جن وحسب قرن لما كر لها واسكوبيت ويلكم بانو دلهم هاي إنتي هداي إلى حسب جسوب جلسة أو شرط حسب جنيلو ياي إلى إسكي سومالي لاند عبد الرحمن وياي بدبادين تسومالي لاند إسبدل دورنا وياي حسب جي بدل ياي دلكا عاد يا عاد ليرت يويوينكا يوم ما موينكا قاچونا يا يكوا سحر برر كديليبا كي كدر قادي ويا عبد الرحمن إلى هنا وحكبرينا إنه كرسي إنه جوجوليو مركو إنه جوجوليو عدالة ده أينو وقال إنه عدالة وغالي شيء كلي وعدالة الوهشية قبله جارودي يقول مرة بعد عوا تصوبي تصب وضل قدومي عبد الرحمن هذا نقطه قدومي هاي سباس مضاني يا مروي مد مانتين بعد بلدي والسلام يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقريبا كم حك سلام يا بتيجي غالية هذا الله يره أجلس مسير هو وقت جنبي وقتي أبتي كله محمد علي هذه أذبان السلام يا عكاشة يملح تكلم دمانتين به يسلطانك سلطانك سودو بقولي حسب قوضني صاحبك يا الشكري على كيسان فوتبول شو نجاري تني سياسي واحد قولي سودو حسب قه ورد حسب قه وضني واحد مداين وامك ديار دي سكرك عظيمك ما شاء الله waxaan kula yeesay walaal sabay noo socota waxa maanta ila iska baxay waa wadan oo maqashay waxa ila iska baxay waa wadani kinaya xiliban Naqib Cismaan oo sharaxan golaha baarlamaanka Soomaaliland waxaan soo dhaweynaya suldaanka oo leeyahay gacmo furan ku soo dhawo suldaan xisbiga waa xisbigaagi ma aha xisbiga kale leeyahay xisbigani waxa uu ku caan baxay inay noqdo xisbi aan qofna qof kale ahayn كيف سوى أساسي إيه كمادة شوغا ولكن بارد لأيه أدقية سياسيين تقول صعودة ودمانتين واردي سودوينيا وحكرون آدو سودوينيا إن بضا واحد لقد واتي آدم دولا يرى وسير كي هوري ماها وسير كي هوري وابين أسعنا بس دا إيه هباق شاكتاي مدحتيني وضا يبينو كده هناي ووسير كينا ماها هوري حورن لكا ووسير كينا لا وسير كينا وحلي كسودو وادقونا مدام الهرجيسين وقت تبي يا حرمتي هرجيسة أنت وهدي الله هو دل السامح أو وطني ودل ودي صادق أنت عمر كان كجسي قد بوس ودوينتا يا مضحة شرف طلع وهو قال مين يو قدوم ياها قارض يرو يو قدوم ياها UK لبلا بقى هو قال مين يعني يجنا وحلي هاي kusoo dhawaada inta ka dib waxaaynu aragnay maalin dhaw iyo tole waxa ka dhacay golaha deegaan ee golaha baarlamaanka ee Soomaaliland doorasho xor iyo xalaal ah taasoo loo wada codeeyay 39 xubnood ay u codeeyeen gudoomiyaha Talanye Cabdiraxmaan Talanye
waynu aragnay musuqmaasuq ka dhacay halkaa iyo dhibaatooyinka ka dhacay dibka ka dhacay iyo musuqmaasuq ka dhacay inuu arkayni ma u maleeyneysa in doorashadeena soo socota ay xalaal noqon doonto waa maya waa inaan ka hortagno ka hortag baa laynooga baahan yahay waayo nimanka 39 khiyaameeyay 20 milyanna way khiyaameynayaan farxaan xogayaha guud ee UK aan aad ha loo soo dhaweeyo way muujiyeen caawana gobolka Muradjeex iyo gobolka Galiilay siyaasiyiinteedii caawa halkana ay ku dhayeen haldoorkoodii in ay badbaadada Soomaaliland xisbiga wadanka ugu waxaan aqaanaa badbaadada qaranka Soomaaliland waayo waxa dhiirigelinaya siyaasadiisa in siyaasi oo diblomaasiya oo ruug cadaaya oo ummadda Soomaaliland oo dhan raali ay ka tahay oo minbar ilaa galbeed isu keeni kara xaqiiqatan wax badan caalamku ay inagu waaniyeen ictiraafka Soomaaliland wuxuu ku jiraa ummadda Soomaaliland oo midowda oo mid noqota minbar ilaa galbeed maaha Soomaaliya oo aynu kolba la shirayno nidaana ictiraafna siiya arrinka qaldan ee dowladda Soomaaliland ay ku socoto had iyo goor waa talaabo qaldan marka waa wadadii ictiraafka xisbigan wadani waxaan leeyahay aad soo dhaweynayaa oo had iyo goor kaafista jaraa'idka hablaha gaarowdi wax qabadka muuqda ay had iyo goor sameeyaan wax muuqda oo fudayasho mudan iskuulada iyo wadooyinka iyo dhaqtarada iyo waxyaabaha horumarka ay qabtaan wallahi aad baan had iyo goor aan ugu qashucayaan ilaahda ay wish in ummadda Soomaaliland oo dhan ay caanka ahaan lahayd yani horumarka had iyo goor halkaa waxaa ka muuqata caawa wadani inay guushii dadkii hawdoorka ahaa oo dhammi ay xisbiga caynka u soo gelayaan marka waa farxad guushii baa muuqata roobka saansaxa ka horeysa saansaxadii baa imika iroo baxaysa hal fariinahun baan jeclahay inaan u diro ummadda Soomaaliland inagu ingiriiska aynu joognaa waynu ognahay siyaasadda caalamka ee waddankan aynu joognaa sida ay u shaqeyso dowladdeena Soomaaliland wufuudeedu marka ay timaado walaa madaxweyne walaa wasiir walama kulmo waayo waxa lagu diiday oo la ogaaday musuqa iyo musuqmaasuqa fara badan la ay ku kacdo electionadana ay dib u dhigayso marka caalamkii goodoon ayaynu ka nahay ilaa aynu helo qof CV-giisu hagaagsan yahay oo caalamka muctarafka ah oo caalamku isku keensoo taagayay mooyaane wax dhaqaale oo aynu caalamka ka heli doonaan ma jirtaan leeyahay ummadda Soomaaliland horta waa inaan caynka ogaataan nimin kale waxaan u yeelayaa xogayaha qaaradda Yurub Maxamed Carab Wacays oo gacal ku soo dhawaynaya runtii dareen aad u sareeya madaxda sharaf sare ee Suldaanku oo hoggaaminaya Sultan Cali waxaan uga mahadcelinayaa inay kasoo hayaameen oo ka yimaadeen xisbigii caleentii socotay ee guri caska ahaa ee looga guuray qabyaaladda cadaalad darrada musuqmaasuqa sicir bararka iyo dhammaanba inta ay xumaan leedahay oo dhan ku caanbaxay inay ka soo hayaamaan ay ka yimaadaan oo ay u soo guuraan xisbiga cadaaladda iyo isbeddel doonka rajada iyo badbaadada Soomaaliland ee wadani farxad baan idinku soo dhaweynaynaa runtii qiimo weyn baa noo samaynaysaa waxa weeye qofka bini'aadmiga damiirkiisu marka uu hadlo hadalkiisu macnuhu samaynayaa khuduud halkaas Suldaan ka jeediya caawa say noo taabtay wadarkiisii waxa ka hadlinaya waxa weeye wuxuu ogyahay weeyaan wuxuu ogaalku yahay Suldaan waxa timi goob iyo guri iyo deegan aad ka helayso waxaad u baahan tahay oo ku anfacaya oo cadaalad taalo oo la wada leeyahay oo u taagan Soomaaliland inuu badbaadiyo barnaamij siyaasi ah oo qoran oo cadbu xisbigu leeyahay waad arkaysaa xisbiga kulmiya hadduu leeyahay siyaasad iyo waxa ummadda reer Soomaaliland uu ku dhaqo wixii ay ka sameeyeen madaxda xisbiga kulmiye waftigii imika mariyay gobolada bariga Soomaaliland wixii Cali Guri ku hadlay waarkiisa wixii Cawil ku hadlay waarkiisa wixii Cabdi Cali Samar ku hadlay waarkiisa hadduu siyaasad leeyahay maanta oo xisbiga kulmiye barnaamij siyaasi leeyahay
runtii waxay ahaan lahayd inuu bulshada reer Soomaaliland xaal ka siiyo apologize wixii halkaas ay ku hadleen. Iminkana waxaan u yeelayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee UK Cabdi Cege. Waxa kale oon inaan wax yar ka sheegan rabaa qolada magaraansa maanta martida cusub ay nagu soo beertay wiilalii gabdhabale anu laftiin wax badan kama soo horrayn niba maalin unbuu magaraansa kasoo soo beera waxaa nilaa soo dhawaada dad badanoodood waxay isku ahaydeen ood qaar abtiitiin iyo reer mucuy iyo qaar abtila wax baan maqlayaan malaacdi wax baan malaacish baan ahaan maleynaya taasi waa kawtan kolleyjo fikirkii aan ugu soo biiray xisbiga wadaniya ilaa yowmal haada laba sano iyo barbaan ku jiraa isma bedelin la yowmal haada sababtuna wax weeye had iyo jeer waxaan dhegaystaa khudbadaha uu sameeyey cabdiraxmaan ceeb baan dhegaystaa shalay u dambeysay iyo dor hada waxay ahayd mooyaane wuxuu ballan qaaday inuu gabooyaha wasiirsiinayo yani wax xaruu looga bartay madaxdii hore Somaliland maaha haddii had u fiirsato magaraansa buugga magaraansa xisbiga siyaasadiisa aada iyo aada bay u ballaadhan tahay wax hadal iyo qofna soo koobi karana maaha laakiin waa wax dhammaan madeynaya ummadda jamhuuriyadda Somaliland bari iyo galbeed waxaan qabaa magaraansa dowladnimadii Soomaalilan jarka ka dhacday cidda qura haddee soo qaban karsa inaad tahay cabdiraxmaan ero iyo tiimkiisa marka inaga waxa laynaga rabaa hadana dadka UK jaaliyadda UK ku nool waxa laynaga rabaa inaan diibno dhaqaale iyo muraaqibi wax laha inaan ku caawino doorashada fudud ee nagu soo sar dhawaan hadii la yidhaahdo. Iminkana waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha guud ee UK guddoomiye Maxamed Cali. Xafladan oo lagu soo dhaweynayo akhyaar badan oo culus oo kusoo biiray xisbiga oo kasoo jeeda gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeexba waxaan kala soo dhaweynayaa hablaha gaaroodi oo ay matalayaan qaar badan halkan ka joogaan khaasatan Faayise iyo Xaliimaba waxaan u sheegayaa Faayise iyo oo hadalkeedii ay ku jirtay in xisbiga uu yahay qayb liba la siinayo haweenka xisbigu boqolkiiba soddon ayuu haweenka ugu talagalay waa inta ugu yar boqolkiiba soddon dhalinyarana waa ugu talagalay boqolkiiba afartan waa toddobaatan boqolkiiba labadaas waa inta ugu yar weliba soddonka haray de markaa way isaga qaayadayn doontaa annagu meesla geymayna odayaashii u baahnahay waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo laba qodo soomaalida waxay jirtay isugaan gabay u lahaa nabwaanaho hore oo ahaa isag cadaalad waayaa sidii calfikariyaa golaha baarlamaanka maalintii dhowrta waxay ka dhacay wuxuu ahaa absolute xaq cadaalad waayaa sidii calfikariyaa xubnihii u fooday cabdiraxmaan maxamed talyaanle maay ahayn wadani keliya waxay ahaayeen wadani iyo qurmiye iyo qaar aan xisbin ahayn waxay ugu fuudeen cabdiraxmaan waxay arkayeen ama ay bidayeen inuu yahay qofka bedeli kara cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ee ka nasin kara kursigii uu cabdiraxmaan iska casilay qofka isku sii wadi kara baarlamaanka intii cabdiraxmaan uu isku sii waday cabdiraxmaanka kale ayaa isku sii wadi karaa inuu talyaan leeyahay hase yeeshee kulmiye waxay ogaayeen ama ay u bareereen runtii ay u bareereen inay dulmi weyn halkaa ka geystaan cadaaladda halkaa ka geystaan cadaaladda ay geysteenna waa ta xubno fara badan oo baarlamaanka ka mid ahaa oo kulmiye ahaa kaliftay intay iska casilaan inay ka baxaan oo ay weliba si bilaa shuruudo yidhaahdaan wadani maanu ku galan iyagoo oo aan cidnaba kala sii hadlin waa takaliftay markii dambe cadaaladdaradaas in baarlamaankii la xiro waa takaliftay in kulmiye dhexdiisii isku dilo baarlamaanka dhexdiisii
وتكلفتي إني كعداليان مضحدي عدالة المحكمة الصرية إن أنا حطيت كيس كات بالين وعدالة خلق آلو حوي تاسيوح على هاي كلمية والسكرة تضبية تضبية تضبات حبنات وقعنت ولا تاجية وهل كان صوفر بيوع العبد أخي يا سيدي لغو آميني يا إني دينا قوة كلنا وحكى لنا خيامك جيسنين طبعا دولة يقول لما آمين كراوين ليدين وإلا يصبر على أمبا ديو تشيطا مركا وربي هو آيات الكهينة كبابيننا وربي هو آيات دقال هنو سرعيننا وحاق اسكالك أو حان اسكدايو عدالة حان اسكدايو وقال هدية عاركتان ليدين كبابين أيو هنيية إذن بوا ليدين هنيية من وحنا رأي قدوميها محكمة الصلاة سجال يصد الحبنات وسود هاجن وسجال يصد الكود بين تيسك صود وبين وربعين تتجان تيسك صود وبين مقل يم وقلبة أولى عنو هدان هبل هبل هاي وحنا نعدي هبل أيها الطلاب لا ضحي حق ما له أو عنو حق كرنا المايو هذا دو كرنا دويدو وقولي كرنا دويدو مرحبا بكم بدون شيء اللي استلو بدي دوريسا وهربدي بسكون الله سو دويرينا قدوميها جود يا قاره يوروب عبد القادر محمد عبد الله عكاشه يا دمالان تبريستول با ادي اد بان ugu mahadcelinaya sida raga hore madaxdi ay sheegeen waxaan ugu nasi lamidaan soo dhaweynaya oo maanta caawayn xafladda u qabanay xubnaha haldoorka ee gobolka maroodi jeex ee hargeysa iyo gobolka gibiley ee caaway nagu soo biiray iyo hablaha gaarooday iyaguna caaway nagu soo biiray labadaba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waan aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa waxaan u leenahay xisbigaani xisbi la kala leeyahay maaha maanta hoggaanka xisbiga ugu sarreeya waxa saxa jacala waa garanaysaa wuxuu ahaa wasiirkii madaxtooyada hore maantana xisbiga wadan isaga ugu sarreeya anigu xisbiga gebigabiisaba lix bilood baan ku jiraa waxaan ahay guddoomiyihii qaaradda yurub idinkuna waxaan rajaynayaa inaad meel wanaagsan ka gaadhi doontaan xisbigani xisbi la kala leeyahay maaha intaa ka bacdi waxaan u mahadcelinayaa ninkii isna dhallinyarada ahaa jaamac cabdi macuud oo isna maanta ku deeqay gaadhi ku deeqay iina sheegay inuu container alaaba dirayo aad iyo aad buuna ninkaasina u mahadsan yahay runtii Bristol number one-ka ayay haysataa marka la yidhaahdo laamaha UK waa gaadhigii labaad ayay ku deeqaan dhaqaale xoog lehna waxa weeye way isku qoreen qaarna waa direen qaarna waana diri doonaan reer Bristolna si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa iyagana intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan usoo gudbo arrin aad u cajiib ahayd oo kolley dadka reer Soomaaliland oo dhan ay wada hayaan oo ahayd mucjisadii ka dhacday baarlamaanka runtii waxaynu wada daawanay sagaal iyo soddon xubnood oo doortay Cabdiraxmaan Talyalle oo inagu aynu aqoonsannahay guddoomiyaha sharciga ah ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeye markii hore waxaanu daawanay video ay TV-yadu duubeen 93-kii oo wada gacanta taagaya markii dambana waxa la soo geliyay 93-kii oo mid walba uu leeyahay anigoo hebel hebela waxaan doortay Cabdiraxmaan Talyalle marka su'aasha aynu isweydiinaynaa waxa weeye haddaynu nahay shacabka reer Soomaaliland ama taageerayaasha xisbiga wadani nibanka cod qura dhacay ee boobay maxaad u malaynaysaa doorashada madaxweynaha inay sameynayaan runtii aniga waxay la tahay arrintani waxa weeye waa digniin bay inoo tahay waxay muujinaysaa doorashada madaxweynuhu sida ay ka yeelayaan iyo sida ay gacanta ugula jiraan bay muujinaysaa soomaalidu waxay tiraahdaa doonqoonta agteeda dhangada lagu dhuftaa hadday dareemi weydo gundaha loo geliyaa arrintaa haddaynu maanta ka dhiidhii weyno
oo sagaal iyo soddonka xildhibaan shacab ahaan aynu garab istaagi weyno ma garanayaa anigu doorashada madaxweynuhu sida ay noqonayso. Haddaynu maanta shacabka reer Soomaaliland oo cadaalad darrada baarlamaanka ka dhacday haddaynu eegano, anigu waan iska ogaa markii la yidhi maxkamadda saraa loo gudbiyey saa la socotaan ba anagu waxaanu ahayn garabkii niyuucid. Marka qofka maxkamadda sare tegaya waxaa wanaagsan inuu annaga wax na weydiiyo, kii dulmiga ku dhacay ayaa wanaagsanayd inuu wax la weydiiyo. Maxkamadda sare marka xaqiiqada laga hadlo, ma kiisaska hoose ee baloodhada iyo dee hagbadaha yaree dumarku ay isku qabqabsadaan, mise kiis weyn oo siyaasadeed oo aad ka sugtaa cadaalad inay ka fasho ma jirta weeye. Marka waxaan leeyahay runtii waxaynu u baahannahay inaynu xildhibaanada dhinac istaagno oo aynu u hiilino oo aynu garab istaagno. Waa mas-uulkeena ugu sarreeya ee xisbiga wadani oo dalkiina inooga yimi inoogana warrami doona wasiirkeena xukuumadda wadani aadan dhow layare kusoo dhawo saacad wasiir. Dadweynaha qiimaha leh ee uu horkacayo Sultan Cali Saliban Cawaale, Siyaasi Maxamuud Aw Ciise, Xasan Beere iyo taageerayaal fara badan oo ay wataan, waxa kale sharafiya iyada oo aan ku soo beegmay gawaaridii Bristol ay ku ballan qaadeen 4 bilood ka hor markii aanu halkan nimid wafdigii aan la socday hogaamiyey Gudoomiye Cabdiraxmaan. Aad baad mahadsan tahay. Oo caawa mid ka mid ah mudane Jaamac Cabdimacuun uu gudoonsiiyey gudoomiyaha UK, mid horena isaa u dhacday qaar kalena ay soo socdaan. Laanta Bristol ee madaxdeeda uu gudoomiye ka yahay Mr. Axmed Xarago iyo xubnaha kale ee guddida ee sharafta iyo maamuuska mudan, waxaan leeyahay waa iftiinka ama adduunka laamaha ku yaalla oo dhan anigu UK kaliya odhan maayo. Waa runtii u qalmaan, waanay ku mahadsan yihiin doorka wanaagsan ee ay ka ciyaarayaan taageerada iyo dhaqaalaha ee xisbiga. Waxaan sharafiyaa inaan mar labaad soo dhaweeyo iyo mar saddexaadba Sultaanka iyo Maxamuud iyo Xasan Dheere, ragga qiimaha badan ee xisbiga ku soo biiray. Xisbigani waa xisbigeennii. Waddanka waxaa ka jira 3 xisbi. Saddexda xisbi waxayna u samaysanay in shacabka reer Soomaaliland ku tartamaan. Allah naxariistay madaxweyneheenni hore mudane Cigaal markii uu sameynayey, waxaan xasuustaa kelmad aan idaacadda ka dhagaystay beriga Radio Hargeysa TV may jirin, oo uu leeyahay waxa aanu u samaynay xisbiyada inaanay ilmaadeertu isguursan. Taasi waxa weeye dimuqraadiyad iyo inay xisbiyadu ay noqdaan kuwa ay qabiilada aynu kaga baxayno. Qabiilka Ilaahay baa abuuray, qofna qabiilaan iyo qoraan mu dhalanin. Qof waliba wuxuu ka dhashay qolo iyo qabiil buu ka dhashay, laakiin dee Ilaahayna ma odhan ninka walaalaad tihiin. Haddaad isfahmi weydaan dee waa kala shaqo tiriisaan, ilaa iskuma taallaane cidina qabriga isu raacmayso. Xukuumadan imaka markaynu soo qaadno tan maanta ugu dambeysa iyo musuqmaasuq waa lagu eedeeyaa. Weyn musuqmaasuq way dhaaftay, waa burcad. Burcad waxba kama xishooto. Labada musuqmaasuqaa dhaamo musuqmaasuqu miiska hoostiisu wax marmaraya, laakiin tan imaka ugu dambeysay aynu arkaynay baarlamaanka waa burcadnimo, waa boob cadaan ah. Waxaad moodaa dabeedna in haybaddii iyo maamulkii xukuumaduhu ay lahaan jireen oo dhan laga tegey, oo ay noqotay waxay iska caadaystaan oo ay caddaysteen xukuumaddeenna maad jirta inay luteris noqdaan. Yacni adduunka Ilaahay xukuumadayna waa musuqmaasuq mooyaane, xukuumadayna waa luteris, waa kow. Dee ma aha khiyaano, maahe waa baradnimada, waa wax la dhacay. Run ahaantii una malayn maayo in maadaama maxkamaddu soo celisay odagii guurtuna wadi geli maayo, waa iska boobkaasuna dee waa nin boob ku qaatay. Waa ka tacsiyadeynayaa 90 xildhibaan xaqoodii halka cad la boobay inaan diida hore uga dhicin. Laakiin waxaan rajaynayaa insha allahu kursiga markaynu ku guuleysano uu iska soo noqon doonaa kursigaasi meel furan jiro. Maanta halka waxaan u taaganahay in laanta Bristol ay gudoomiyaha UK iyo gudoomiyaha Bristol xubin ka mid ah xubnaha laanta Bristol
sidii ballanku ahaa saddexdii baabuur ee la ballan qaaday uu ku wareejiyey guddoomiyaha Brussels, guddoomiyahana ku wareejiyey guddoomiyaha UK. Xubinta maanta gaadhigan ugu deeqasa xusbiga waa Jaamac Saleebaan Cabdimacuun. Bismillaahi Raxmaan Raxiim, alxamdulilaah. Maanta sharaf bay noo tahay iyo farxad bay noo tahay ballankii Brussels, laanta Brussels inay fuliso, ee baabuurkii labaad maanta ay bixiso. Aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaan leeyahay Brussels aad baad ugu mahadsantidiin hawsha oo aqabateen. Thank you very much. Gudoomiye, aniguna ballanqaadka sidii ahaa waxaan wareejinayaa gaarigan ballan qaaday, xisbiga uu ballan qaaday, iga gudoon freeze. aad buu mahadsan yahay. Aniguna waxaan ku wareejinayaa gudoomiyaha UK Maxamed Cali, gudoomiye Maxamed Cali. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. وحن اد اقوم هذا علينا يا بريستول ودهان قارهان قد بريستول قارهان وحن قول هذا جامع وبحي شعب سليبان وبحي قارق اخو باقي ان رنت هذه اد بعد ما سنتين بريستول وقارق اللبات شن قارق بيبلان قادين واللان تقورا ee gawaare bixisay runtii way ka tilmaaman tahay laamaha UK. Marka aniguna maadaama aan ahay nin reer Bristol ah, madaxda xisbigan aan ka mid ahay, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa Jaamac oo ku deeqay gaariga. Waan idin ducaynaynaa Ilaahay idinkii halkaa ka soo saarteen mid ka khayr badan iyo wax ka wanaagsan Allah idin geliyo